Bismillahirrahmanirrahim. Waxaan halkan tii oo ay maanta taariikhdu tahay 24-kii bishii 3-aad si wanaagsan noogu hirgalay shaacintii aan shaacinaynay inaan nahay musharaxiinta golaha deegaanka oo waliba ka soo bixi doona insha Allahu Ta'ala oo maanta aanu shaacinay xisbiga UCID wa ilaahay mahadi taageerada mugga iyo miisaan kale dadka taageersan runtii ay soo bandhigeen oo ay masraxa wacdara ka dhigeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa rag iyo dumar iyo waayeelba waxaa garabka ka taagnaa run ahaantii cuqaashii beesha oo 12 halkale iyay garab taagnaayeen oo ay la socdeen sidoo kale dhalinyarta iyo haweenka intuba aad iyo aad bay mahadsan yihiin runtii dee wax kale uma ordayna waxa weeye anigu maanta waxaan ahay xildhibaanka waqtigii horena kulle ay bulshadiisu doorteen waxaan u soconaana wax kale maaha horta waxaan ahay xogogaal qof haduu xogogaal yahayna wax badan buu xalka gaari karaa oo runtii waxaan ognahay gobolka Gabeel inuu u baahan yahay in horumar weyn oo ballaaran laga qabto taasna waxay ku imanaysaa in kulley la soo xulo dad sifooyin wanaagsan ku sifooyay oo ay kow ka tahay asluub akhlaaq aqoon iyo kartiba waxaana ilaahay mahadiya in maanta musharrixiinta uu soo bandhigay xisbiga UCID guddoomiye Faisal in ay yihiin rag aad iyo aad waayarug u ah mas-uuliyiina intaan sifeyn soo sheegayna ku sifoobay ana rajaynayo in ay noqdaan tirada badan ee ka soo bixi doonta fadhiisana doonta insha Allahu Ta'ala meesha looga arrimiyo degmada Gabeeley aad iyo aad baanan u salaamayaa dhammaan taageerayaashii halkaasi ee isugu wada yimiday xildhibaanada kala duwan baada saxaafadna runtii door muhiim ah ka qaateen aad iyo aad baad salaamintii assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh